booliska dalka norway ayaa xabsiga dhigay laba haweenoo soomaali oo walaalaa kuwaasoo kasoo laabtay dalka suuriya iyagoo wata saddex carruura waxaana ay ka mid ahaayeen ururka argagixisada ee daacish dowladda norway ayaa shalayta waxay shaacisay in labadaasi hablood ee walaalaha oo la kala idhaahdo ayaan iyo leyla juuma ay dib u soo rareen iyagoo carruur ay dhaleen kula noola xero quxuunti oo ku taalla suuriya taasoo xaaladdeedu ay liidatay hablahani oo haysta دلشة النور ويا كتها جيد الكاسي سنة كي بدو يكون يصدق هي طبانكي وحنا يكبي كعدون كي كردن كها مدحوين بشار الاسد وحنا هد داد دادود الله جوش جيشني اللي بعتنشر يسجالي اللي بعتنشر وحي وطن صدق حبلاد وعي كردن لين دجالي سنة داعش سدوا ورماي رمي ور كان نور ويكسو بحا ee layidhaahdo fedenskan carruurta yaryar waxaa la sheegay inay yihiin lix jir toddobajir iyo sidee jir hase haatee lama kala caddayn mid waliba tirada carruure ay dhashay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka norway anican huwatfolld ayaa waxa uu sheegay in xaalada xirada qaxuuntiga ee ay ku noolaayeen ay ahayd mid xun oo halisteeda leh isla markaasina aanay kusii noolaan karaynin caruur u dhalatay norway waxaa intaasi uu ku daray in hablaha walaalaha ayen in lagu soo celiyo norway iyagoo ogaa in la xidi doono markaa yimaadeen waxaana uu tilmaamay in maraykanka qaramada midoobay iyo maamulka kurdiyiintu ay gacan ka geysteen soo celintooda iyadoo sababtuna ay ahayd xaaladda gobolka ay ku noolaayeen oo aan deganayn maamulka kurdiyiinta ee maamula xerada al rooj oo ku taalla waqooyi bari suuriya waxay sheegeen in shalay hablaha walaalaha ay u gacangeliyeen diblomaasi u dhashay norway iyadoo la saaray duulimaad xalaytu labiyo tobankii iyo badhkii habeennimo gaadhay magaalada caasimaddaah ee oslo isla markii ay ka soo degeen garoonkaba waxa loo taxaabay xabsiga sannadkii labadii kun iyo labaatankii norway waxay soo celisay gabadh kale oo u dhalatay dalkaasi oo xidhiir la lahayd daacish kadib markii uu xanuunsaday mid ka mid a carruur ay dhashay haweenaydaasi ayaan iyo leyla juuma ayaa waxay soomaaliya ka tegeen iyagoo da-doodu ay aada u yarayd oo ahaa uur laakiin waa la xagjireeyey waxaana ay xidhan jireen naqaamka amaindha shareer iyadoo waalidkood xataa ay kula taliyeen inaanay xidhan naqaamka waxay ahaayeen kuwa gaar isku sooca marka ay joogaan goobaha waxbarashada laakiin naxdintii ugu weyneyd ayaa waalidkood ay ku rideen kadib markii ay u safreen suuriya sannadkii labadii kun iyo saddex iyo tobankii iyagoo muddo saddex iyo toban sanaa nolol wanaagsan ku haystay waddanka norwey aabahood saadiq juuma oo isagoo askari ka noqday soomaaliya ayaa waxa uu isku dayay in hablihiisa uu dib u soo celiyo waxaana la sheegay inuu mar si kooban ula kulmay ayaa oo uu qabay nin eretariyaana uu haystay dhalashada norway saadiq qudhiisa markii uu soo laabtay waxaa xidhay booliska norway oo baadhitaan ku sameeyey isla markaasina jir dilay o ku hadal bishii oo dhan toddoadoaroo liyaku darso fariin kastta o aad dirtaana oo kuubilaashhaddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed argees ama xidig aba eberaba aageeialhabakad baaaanmlla